بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيد ونعكسن سيد أطلع وتسعطان وحاسقون نمت بندق أبوغا درارا نصامري سويال كي يسوغان تي اسنم كون سغال بغل كوبين ستاتن كي لا سدي حسغاشن كي وقرب بابا يوسف جعالة وحكا ورمى يا سيدة مقعيسة كموقتا وايهي يا سويال كي مدد اي سامرتي ان اسنم وحكا ستكهر برنامج كو حنكو فران دونا ايضها قران كريم كا سعيد محمود كهير باين اخري دونا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. إن أنا جاك هلا أفك قراغة وعن هل كان مهندق عن دو جوبين أنا جه بيننا أشخاص يا شركة ذاك اللي دوانا قيب كقاتي إنه بوجا نصابحه وعاوة سيدن وين الله صابن دقا وحما هذا ندوغا منو هبيننا مريكتا درارنات شركة دابعات دي كالرسون شركة دهبشيل شركة عايمسكي تكافل شركة تلسوم شركة اسكارتين تي سوم كيبل شركة هيما بوكس هوتيل منصور حرون تدقن كي هيدر دور تي في ترو كيبل شركة هيرميديا تي في سهن شركة تكاسيد إدوية شركة قرحنة عوالة ملك لياشا براها بلشدة اللي يدل يا رب بدن أو دوم مريارها قبله أو قيم كقات هاست قرر كان كسو دوينيا بعد ما حسنتهن
kulli waxaa hadli doona qofkan caawa martida u nahay ee buuggan inoo qoray waa boobo yuusuf jacaale. Intiina taqaana boobo waxa lagu yaqaanaa markuu madal kasta ka hadlayo ti kooban inuu hadlo ashayo nuxurkeegana sheego. Caawa boobo wuxuu jecel yahay cid kastaa siduu hadli jiray inuu hadasho si aynaan isku dhibsan ujeeddada layskugu yimidee buugga ay ka hadasho. Waxaa inoo furi doona barnaamijka dowladdana inoo matalaya wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed oo shan daqiiqo aan siinaya inuu hadlo. Wasiir, ku soo dhowo. bismi illaahi raxmaan raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. madaxweyne kii hore cabdiraxmaan ow cali muda halkan fadhiya caawa ee ka soo qayb galay bandhigga buugga uu qoray qoraaga mujaahid cabdiraxmaan yuusuf ducaale. walaa dadku boobun buu yaqaanaaye waa cabdiraxmaan yuusuf ducaale. waa buug taariikheed, wuxuu xambaarsan yahay taariikh ummadeed, wuxuu xambaarsan yahay halgankii muddada dheer soo socday, wuxuu daayarta iyo daaweyn fara badan oon malax xogagaal badan u ahayn labadaba u daahfurayaa, nuxur fara badan siinayaa, taariikh fara badan ka dherginayaa halgankii bilaabmay markii lagu dhawaaqay ururkii SNM 1981-kii ilaa 1993-kii xilliyo badan oo ka horreysay ayaa lagu jiray abaabulkeedii iyo ambaqaadkeedii iyo isuruursugeedii hadday gudaha tahay iyo hadday ay dabadda tahayba. waxaan u malaynayaa buuggani kii ugu horreeyey oo booba qorayna ma aha, buugaa ka horreeyey buu qoray. laakiin arrinka caawa aynu halkan isugu nimi ee ah nuxurka iyo asaliyadda buuggan oo taariikhdeennii ummadeed xambaarsan, waxaa lagama maarmaana ummad waliba waxay wax ku noqotaa oo ummad waliba waxa ay higsataa taariikh ummadeedkeeda, taasaa dad fara badan iyo dowlado fara badan asaladooda iyo taariikhdooda caruurta waa lagu soo barbaariyaa, iskuullada waa lagu dhigaa, ardada waa lagu barbaariyaa, dabadeedna rool moodalka dadka soo koraya leadershipka waxa ay ka doortaan mid waliba dadka hore taariikhda dalka iyo ummadooda ku soo lahaa ayuu mid waliba isidhaahdaa adiguna kaa isoo ekaysiin. daayarteenna halkan fadhidaa waxay ka faa'iidi kartaa waxa weeye taariikhdan inay halkan ka soo saaraan inay ragga aanan magacyadooda soo koobi karin ee halkan badankooda a ku arki kartaan inay idiin noqdaan rool modalada raacaysaan, laakiin aanay idiin noqonin qaar aydaan shaqo kulahayn oo aydaan ehel u ahayn. aad iyo aad baan boobo ugu ammaanayaa, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa. wuxuu runtii ka mid yahay ragga maxaanku dhahdaa ee kooban ee sida aad iyo aad iyo aad u ballaadhan u haya taariikhda ummaddu ay soo martay, wax horena ka qoray, kana imika ka qoray, dharaaraha ina soo maray, waa runtiisa ee dharaaraha ina soo maray, halkankaa dharaaraha soo maray, dharaara qadhaadh baa soo maray, dharaara geesiyaal. maanta ummaddan haddii ay u nool yihiin wax badan u kordhin lahaa ay ku shahiideen baa ayaa soo maray. dad fara badan baa inala mida halgankanadaasay soo mareen. marka waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad u xasuusnaano taariikhdeenna. waxay naga luntay taariikh fara badan oo aynu halgan lahayn, oo iminka dhallinyarada halkan fadhida haddii caawa la yidhaahdo tolow yaa aasaasay ururkii SNL, xisbigii SNL yaa aasaasay, dayihiinana intooda badani ahaayeen raggii aasaasay, madaxweynihii hore maxamed ibraahim cigaal inoogu horeeyemadaxweynihii labaad maxamed ibraahim cigaal iyaba raggii u dambeeyey aasaasayaashii ka mid ahaa
ragga marka tiradooda la soo eego gudoomiyahoodii presidentkii SNL NUF raggii aasaasay USP raggii aasaasay marka waxaynu u baahannahay taariikhdaasi waxay nagaga luntay midnimadii aynu danta moodnay iyo dowladnimadii soomaaliyeed aynu ka mid noqonnay SYL-na waa laga soo reebay inteeniina waa laga masaxay ummaddu haddaanay taariikh lahaynna ma dhasho deeda waxay la mid tahay qof subax walba uu qof sheeganayo oo odhanayaana u aabbaa hooyo kalena odhanaysa aniga u hooyaa marka waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay halkaynu ka nimi halgankeennu wuxuu bilaabmay afartanaadkii haddaanu kaba horreynin raggii halgan ka bilaabay ee mustacmarkii la soo dagaalamay gaandiye bay ragga qaar jaamacadaha ka wada baxeen maxaanku dhahdaa ee faarax omar oo kale haddaynu ilaa iyo xilligaa iyo xilligii ka horreeyey ee 1884-kii wixii loo bixiyey qaybsigii afrika baartishankii afrika qolada qura ee heshiiska ingiriiska la gashay ay ka mid ahayd dalka iyaga kuma dhali ilma kuuguma dhalan karo saanta heshiiska kula samaystay taariikhda ummadda intaa leeg oo aynu meelo fara badan kaga fiican nahay dan laga yaabo xilligaa inay inaga ilbaxnimo badroonaayeen oo tacliini ay ka jirtay oo iskuulla ay ka jireen ayaan sidaynu ingiriiska ula dhaqannay iyo sidaynu heshiisyada ula galnay xilliga aanay cidinay ula gelin taariikhdaada wayna dhallinyaradan a korka ka haysaan isbedelada taariikheed baa soo dhacay isbedelada taariikheed baa ummaddani ku soo hawl gashay isbedeladaasaa keenay maanta in ay jirto waxa la yidhaahdo somalilan somalilandna iskama imanine waxay xambaarsan tahay taariikh fara badan murugo fara badan geesiyaal fara badan oo usoo shahiiday xasuuq ummadeed oo fara badan oo dadkii aynu ilaa iyo iminka soomaaliya inkasta oo aana ina aqoonsanayn inana dama aqoonsanayn laakiin walaaladeen ilaa iyo iminka waxa aanay ka markhaati furaynin inaynu inana dowlad mustacmaradii ingiriiska ka xorowday oo 26-kii June xorriyad heshay oo iyaguna 1-dii July helay oo xorriyadda uga horreeyey intaasoo qidhaanay qiraynin intaas waxaa la rabaa inay wejiga inagaga qoran tahayo qalbiga inagaga qoran tahayo wadnaha inagaga qoran tahayo beerka inagaga qoran tahayo aynu nahay umma taariikhdeeda ilaashanaysa aad iyo aad caawa xafladdan waan hambalyeynayaa qoraaga buuga mujaahidka buugga qoray taariikh fara badan buu hayaa waa ragga arkaybkii SRM ugu badan ee haya xaqiiqo fara badan buu halkan ku qoray ayaanu nahay laakiin yuu u qoray buugga buuggan wuxuu u qoray dhallinyarada jaamacadaha ku jirta iyo kuwa iskuullada kale ku jira ee reer somalilan ayuu u qoray inay taariikhdan ogaadaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dadka haybadda iyo sharafta leh ee rag iyo haweenba leh ee caawa buuggan ka soo qayb qaatay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waad mahadsan tihiin hadda waxaan u yeerayaa cabdiraxmaan oo cali faarax bismillaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ilaah baa mahad leh ilaah halkan suukan keenay munaasabadan qaaliga ah inoo suurageliyay inaynu isugu nimaadno waxaan marka ugu horreysa hambalyeynayaa qoraaga buuggan taariikhiga ah cabdiraxmaan yuusuf ducaale oo ah ka mid ah
dadka barakutiriska ah ee taariikhda ummadda xafiday. Markaanu halkii joognay halgankii, waanu la yaabi jirnay, war booba wax qoris badan ah. Anugu waxaan dadkii ku odhan jiray, booba wad marunbaa loo aayi doonaaye. Waa kaa maanta taariikhdii uu rurinayay oo isku xilqaamayay iyadoo duruuftu adag tahay, waa kaa soo bandhigay maanta. Waa halgan ummadeed oo dhan, waa dhif sidaa isagu u xafiday ninu xafiday. Ummad waliba taariikh bay leedahay. Maxamed Kaciin baa dhameeyey, haddaanay ummadii taariikhdeeda ilaashan, ummadnimadeeduna shaki kama baxdo. Maanta buugan wuxuu xambaarsan yahay, sidee baa loo soo gaadhay halkan maanta? Halkan maanta la taagan yahay, dhulkan quruxda badan lee la fadhiyo, Soomaalilandtan fiican ee nabadda ah, itaalkeedu intuu doonaha leekaaday ee dowladda ah, geeska Afrika ku taalla, dowladaha qaarkood ma jiranayaan, iyadoo aynu ognahay intii aynu doonaynay ee sidii aynu doonaynay, weli higsigii inuu inoo dhiman yahay oo hayaanku dheer yahay. Haddana waxaa lagu soo gaadhay dariiqii loo soo maray, buuggana laga heli karaa. Dhibaatooyin badan, naf guris badan, rag badan oo Allah u naxariiste maanta inaga hooseeya, rag iyo dumarba, oo naftooda u huray sidii ay ummaddani maanta halkan ay taagantay usoo joogi lahayd, usoo gaadhi lahayd. marxalad buu ahaa halkankaas lasoo maray. Waa jihaadul asqar kii weeyaan, jihaadul akbar kii baa yaynu galay, oo ah dhisidii dowladnimo. Kaka weyn aynu ku jirnaa maanta waa kaa. Ummadda dhalinyarada ah waxaa la rabaa inay taariikhdooda bartaan, oo ay raggii ka horreeyey kaalintoodii way qaateen, waa kuwa maalintoodii way suntadeen. Waxa la rabaa jiilalkiina cusub ee dambe inaad halkaa ka sii qaadaan, oo Soomaalina sidee u hirgeli lahayd, sidee u noqon lahayd dowlad la ixtiraafsan yahay, sidee u noqon lahayd dowlad kaalinteeda geeska Afrika ka gasha iyo caalamkaba oo la aqoonsan yahay, sidee ku gaadhi lahayd yaa laydinka rabaa. Miidiyahan iyo telefishanadan iyo afkan lagu waaxayo qabyaaladda ee laysku tirsanayo ee foosha xun leh, Soomaaliland ma istaahisho. Soomaaliland waxay istaahisaa cid qadarisa, Soomaaliland waxay istaahisaa cid intii u dhimatay u naxariisata, Soomaaliland waxay istaahisaa cid xusta geesiyadeedii soo maray ee naftooda u soo horay. War raggaygii imika hadlayay iyo raggan buugan qorayba waqtiga yagii anagu way soconaa, kaalintiinnii baa la rabaa inaad idinkuna suntataan, rag iyo dumarba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay taariikhdeennu intaa isku taagine. Taariikh halgameedka, taariikhdii dalkani dowlad la aqoonsan yahay ku noqon lahaa, uu ku noqon lahaa dal tirsan in Ilaahay intuu ku simo u gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid adeer Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Waxaa hadda kusoo dhaweynaya aasaasiyaasha ururka SNM Cabdisalaam Yaasiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين.
انت كدب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركب أبوه رئيسا هذا الكي يوحن كبلابي إن أن آدي أدوهم بليهي ونبق أديو قراغ عبد الرحمن يوسف دعالي بوبي وحانا ندوني أبوك أنت إن أنه آدو قادنو وأنه صعب انت اكدب تاريخ دوريق تاريخ ده عربي ارخ وحويا ووح لا يسكترو لا يسوقي وانا طبيعة بني ادم كا اني دقن كود يسوقي وانا صدح حويا تاريخ النوع عيد وامد لعدوين كا لا يسوقي يستطني مكاينو هالك كان كوهينو ولعدوين كي لصومري لورو ليو يوم التاريخ خروه قديمة وصدت تا فراعنة دي يتكدوغن عيال هالكم عيال قال يو تاريخها كوري يظل لفتيدة إن وحلقة برتو بنيان وحكة برتو يتصد حاضوها تاريخ دي لفتيدة مركة اي اما تا هنقطو لعدوين كالورونا يو اما تا لبارة يو تاريخ دا دوغة in marka la qiimeeyo oo la falanqeeyo imkaalka waxaan isugu nimi maanta taariikhaynu wada sameeyay taariikhdu waa la kala sheegtaa taariikhdan waa la wada leeyahay idna cid kama laha ki sameeyay taariikhda markii ugu horeysay lahaa alaabkeeda u tacbay iyo kuwii ka qayb galay iyo kuwii ummadaasi ka midka ahaa انتو با تاريخ دو ويلي وحلقه يابا مركا قاركود ان اسرم تاريخ ده ده لغا يابا ان اي داد آن كا قيب گريني اما هنگ لغا كا قيب گريني اي كا يرد ددان وحنو شاگه ان داد كاسي حلقن كا يه تاريخ ده اسرم سمايستي اما كا قيب گل اما كا قيب گرين وامده انو وضلين وامد لا احانشه اني با كم بتاي وانو وضلين مركا تاريخ ده اينا انو حتى ود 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 دليلي كرتا وحق بعض الذين الدليشو لكن وحوين تاريخ دعين وظل انه نكمل هاي ومضهانا ما انت السوماني لان اي نكون هاي واي اهان شيء نيد نبدأ اني اي تاريخ دو شيء جيسا وما المها درارين الصوم ريبو بحيي بوب بوغ وتلك الايام نداولها بين الناس ما المها سيساسي وريقي يعني ابني ادم وريقي يعني مركا اينو تاريخ دا اينو اروسنو الاشنو لابا ارنبان كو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 
waxa weeye dad kalena inay dadaalaan oo anigu aan ka mid ahay oo aan ballan ku qaaday dadaalka wax qorista gabayga gabaynu ku duugnaa taariikhdeena waxaynu nahay ummad hadashee inaynu kayd qoraal ka tagno mid kalena waxaan farayaa kolba ciddii mas-uula sida xukuumadda maanta joogta oo weliba ay madax ka yihiin mujaahidiintii SNM taariikhda SNM oo rasmi ah tani waa dadaalka sameeyey laakiin taariikhda SNM oo rasmi ah in la qoro taariikhda rasmigii waxay u baahan tahay tacab badan iyo aduub madan wabillaahi tawfiiq wassalaamu calaykum mahadsanid adeer kulli caawa barnaamijka waxaa hadlaya oo lagu maamuusaya halgamayaashii aasaasayaashii dhakhaatiirtii haweenkii suganyaankii iyo dadka caawa madasha wax ku darsaday markaasaa ula socda buugga xagga dambi noo yaalla waa $12 qoraagu idiin saxiixayaa gadaalna waad ka qaadan kartaan weli waxaan ku jirnaa liiska aasaasayaashii hadda waxaan u yeelayaa maxamed xaashi cilmi kelmaddiisa maxamed xaashi cilmi ma joogo cabdisalaam baa u hadlay hadda waxaan gelayaa dhakhaatiirta waxaan ku soo dhoweynayaa saleemaan axmed guuleed doctor saleemaan axmed guuleed asalaamu calaykum madashan aada qiimaha u leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii waxaa mahadnaq weyn leh qoraag cabdiraxmaan yuusuf ducaale oo aada aan ugu bogaadinayo
hawlgalka iyo hawsha uu soo ururiyay ee uu keenay horteena caawa, iyadoo aan ogahay in rag badan oo kale oo qaarkood aan ogahayba editingkoodii aan la ogaa markay diyaarinayeen oo taariikhda qoraya oo ay u socoto. Waxaan rajaynayaa inay kuwaan u hirgasho. Anigu hal qodobun baan u kacay oo dhakhaatiirta, bal inkastoo ay dee dhakhaatiir kaloo iga horreysa jireen, caawa way maqan yihiin, Taleban Rambo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Marka haddaan codkooda ku hadlo qaybta caafimaadku, dee waxaan dadaalaynaa intii taalkayga ah ninba intii uu ka soo gaadho. Waxaan si caawa halkan aada uga xusayaa dharaaro na soo maray oo Boobe uu iska lahaa, oon leeyahay dharaarihii Boobe. Maalin kasta oo uu goobta ama xarunta aanu markaa ku shaqaynayno uu joogo, waxaa dhici jirtay haddii naloo keeno dad dhaawaca oo aanu shaqadoodii bilownu arko, wuu noo iman jiray. Markuu ugu yar yahay waa maruu yidhaa maxaa u baahantiin. Inta badanna wuxuu noo keeni jiray dad dhiig laga shubo oo odhan jiray imise qof baan idiin doonaa. Markaa dharaarihii Boobe ee caafimaadka nagu soo maray ayaa runtii aada uga xusi lahaa. Waxaanan aada ugu hambalyeynayaa dadaalka uu galay, oo aan leeyahay rag badan oo kalena bal ha ku dhiiradaan maalinba beej ha qoraan si taariikhda looga tago. Caafimaadkuna runtii wax badan oo dee meelahan inta badan si gaara inaan u xusno, laakiin wax aanu ku daray oo YouTube-ka aan gelinay baa jira, hajalada ka hadlaya haybtii caafimaadka oo SNM Health, haddaad YouTube-ka eegto aad ka helayso wixii hawlgalladii ama hawshii aanu qaban jiray, wixii kalena waxa laga yaabaa in ninba intii uu qori karo aan qorno. Intaasaan insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid Dr. Salabaan Cabdi Guuleed Raalaha, magacaaga waan khalday, adigii gudoomiyaha jaamacadda Camuud baan isku kii khaldaa. Waxaan hadda kusoo dhoweynayaa Mujaahid Xasan Jaamac Cali Dayax oo ku hadli doona afka mujaahidiinta. Weynaha halkan fadhiya iyo Mujaahid Boobe buugan qoray, dhammaantiinba waan salaamayaa. Ummad waliba taariikh bay leedahay, taariikh in la qoro waajib iyadu oo wax laga soo saaro. Erayga dharaaro, dharaaro macno badan bay soomaalidu ma kelmado badan oo la macnaa baa jira, maalmaa jira oo wax badan, laakiin dharaar waxay kaga duwan tahay waa markhaati matoon weyn. waxa weeyaan malaha markhaati ma baahno, waa maalin cad weeye, wax cad oo dhacay weeye oo loogi. Mujaahidiintu dowlad xoog badan oo wax walba haysato, dayaarad haysato, taanka haysato, wax walba haysata, ayay qori aakaaya kala hortageen. waxaa la yidhi nin yidhi waan dhibanayaa, nin yidhi waan dhibanayaa, cid ka xoog weyn ma jirto. Nin yidhi waan dhibanayaa, cid iska celin kartaa ma jirto. taas waxay keentay geesinimada intaa leeg, in dowladdii intii leekeed wax walboodatay aan dhulka dhigno. waxaanu ku dagaalamaynaa waa xaq ahaatee, haddaan xaq ahayn maanaan guulaysanin. taariikhda SNM xoogaa aanu TV kasii deedeenay aanu duubnay mooyaane, weli wax badan kamaanaan qorin, maanaan weli maanaan daategin oo maanaan isku hawlin inaanu qorro. waayo waxa weeyaan ninkii wax wanaagsan inoo qabtay inuu qalbigeenna ku jira weeye markuu dhinto, inaynaan ilaabin. dadkeenna weli kamaan maqal madaxdii SNM ta halkaa ku dhimatay, nin hadalaya magaciis soo qaadaya iyo meeluu ku qoray intoona ma arag. buugan Boobe laakiin waan ka filayaa inuu ku jiro waxaas oo dhan, waan ka filayaa inaan cidkii riidin. waayo waxa weeye ninku marka loog yahay inuu dadkiisu jecel yahay xabiis ka celiya, nin dadkiisu jecel yahay xabiis ka celiya, laakiinna dadkiisu nacay hadduu ilaabayo si hawl yar ama mid gaajoonayo gidaarka fadhiyo soo halgamay uu arko wixii uu dagaalamayo wantan ka lahay, waa dhib weyaade. waxaan filayaa in buugan iyo buugaag kaloo badanoo soo socon insha allah ay wax weyn noo qabtaan.
taariikhdeena aanu qorro oo aynu ka midowno waxaynu qorayno runna aynu ku hadalno aynu beenta ka ilaalino tugaagteena waa mahadsan. Asalaamu calaykum. Mujaahidiintu ma hadal badna wax yaqaanaan sida loo halgamo. Qoraaga buugga Bobby Suftacaale wuxuu ku sheegayaa doorka ay haweenku ku lahaayeen. Buugga markaad qaadataan bayjka 183 ee kaxiisa badan baa ku taala. Qoraagu wuxuu xusayaa doorkay haweenku ku lahaayeen, hadday noqoto inay cunto u kariyaan, dhaawaca caawiyaan, dayaan, inkastoo annagu aragno waxyaaba iska logistics ah, haddana waxyaabaha masiiriga markay noqoto dumarku qayb kama ahayn. Qoraagu wuxuu xusayaa sheeko xiisa badan shirweynihii lixaad ee SNM ee balagubadle ka dhacay, ayaaba hooyo awna magaceega duwaan gelin, inkastoo booba ku fiican yahay inuu qoro wax uu ka qoomameynaya inuuna magaceega qorin, laakiin gabadheero cas oo qurux badan bay ahayd sida buugga ku qoran. Isagoo weysaysanayo cadaynaya oo shirkiina lagu jiro laakiin rag kaliya ku jiraan ayuu imanaysaa ilaa hooyo weli maad jiraysaan, haa hooyo u socdaa. Waxay ku odhanaysaa intaad halkan ku shiraysaan ragga qaarna maad u dirtaan dagaalka, qaarna intay ku jiraan may wax u doonaan. Waxaasoo raggi waxay ka shirayeen intay islaantaasi sheegtay oo waqti ka qaato lasoo weerari karay. Wuxuu yidhi weysadii baa iga dhici Gaarisa, ma waxayna ka dhicin baa qof la undermine gareeyey oo haddana wixii laga hadlayaba halkaa keenay. Wuxuu qoraagu sii adkaynayaa ilaa hadda inay tii taagan tahay dee liiska madaxweyne Muuse aad la socotaan jamhuuriyadda ragga. Maxamed Kaahino uu fadhiyaa saaka shirweynihiisa ayuu ambassador noogu furay. Waan wada joognoo inkastoo yidhi dumarku qayb ka noqdaan wasiirta madaxweynaha aad baad ugu dhowdahay practical la idinka arko. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa intii jaamacadda Hargeysa dhiganaysay ama ka baxday way taqaanaa hooyo Saade Cabdi Toore, halgamaayadii bay ka mid ahayd, maansana way naakhri doonta. بسم الله الرحمن الرحيم. تدوينها شرف تله مدحضة رقة دومركة أرركية سلم انت كجوكتا آديات باندمان تنبي دي سلام يا دلي يرادا آديات باندي سلام يا وحنا دكو سلام يا سلام تا اسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرلباتك سوغانتي مال انتا تاغنيد وحي دحق ليس بربورين بساسكو هدارو قلن بنا دا حمار كتال بن ميدو بنو علا دي مكلا برتمين hatan bilistiya caruurtooda bacaad la wadhin onanbaayga ninkii jeclaa baylahdii saelin bulbay duba noocolaadii ma kala bartamin badweyntu haddaanaynu raayi bermuuda noqon bulbay duba noocolaadii ma kala bartamin dibayla balada duufaana kugu cartame maraykanintu ku gubo gaasas kugu hirdame sabulkii beerihiyo saracidii ma baxo siyaasaddu kaa xumaato si waynu jaba bishika diyaaradiyo maamku ka qaldame otelkay goobtu fadhiyay tagaadoon ogay oo wiilashii tawlanaa turuqyadaada jiray. Xilligaasi waxay ahayd IDIDkii
حمر نعد ما يتاون هذا ثاوي ما يقول له ما نتا وحك لا إله ما دوي دي ستي كهتا سوي دارتو كبا يرباني يرديك سوق هذا يا هيا لا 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 يا هيا سيدي دول كليل صور تودو حكاي لعاي ودي بيع صدى دي يوعد دل دور شاي دول كهو سجدا كبحر اسكودين عشيفو إيه علي لدو دشو داين لو ليسا إيه دو المالو دحديقاي كي موضو دوبلي ودي الكلاسو عشو ناسن لغو ديشين نمن بعدو يالشو كوحي داي حمر دهده دي كوي تلد بريقا دفتا داو عيبضاي دلدلال كي باي قرتين شي قدي دعاي ورواكا درواقي فرنا داي دقر تويناي حتى اندو بدي عيد ايو دقو حقورينين كنفتا يسنا بين رقواك لنقا قدير يا سبحان ربك اي نمانك قوبيو كدا حمر ويننا نبادك قو عسان او قبل كنف ديكم مقان قارو فرادسان قبيو وعيل كهرير قلب تدون ايو ملا قبيو وتقدير وابد قعال صلايد ملا قوشي بربرا وادكو قميلا هايد بلا قوده هرقاي سابت قام باللايب كراترانو وو غاينو قبل ماي عرورتاد قورع ديبان قوان كباريا كريا دومي سيبان تيرو قوينيا واربادو قلبتي قباد ولي بقو حيسا كنا ندي مايو قبل قو الصدا كعلي بحبان قرا بيدا فوليا الرماني يجيب قبوك كلابسا صوك مراي وروي كارسي يبان قعلا شيقيا يدي هو باتكرو دي قرا بيدا ملابك الصدان كوكو صهور ايو موي هلين قد قدي حقا ايا كران اسكو شدينا قا علمانيهين وهيرو قو حيانا قا عان كمان هانتين ميانات قران اي ميقبر اريي وحان كو بحاي انو قران واي اي قيت كاسي وحو كو بحاي أنو قبضي يجيت كي وحو يجيب حتى بقبضي يدان كو قرقار ايا وحن كو قرسين ايا جيت كي محمد علي جيت كي سي محمد علي والله قران ايا وران كتاب كو قشداي والله قران ايا قلقلتي وككعاي والله قرانيا ورقسي يا شي السنم والله قرانيا كما فرس باكو حدان كيتك محمد علي كما كفولا يو بارنا ووغل باداي كدا برعدو ريو كيتك ويرك حدان وحنو سوغان يقوب قول لحنا كوبحاي انا قبضي جيت كي وحو يدي حق قبضي ماي يو كسو كعدين قبض ويو يساي قعال يا كدلاي نهتاد قاچو تيجيل علي ما كولي سا او ما كو قبلو تيا دايلو لبا قوشي راي
anoo kabadhiya geed kiina uu waramaa daraad baan galab xaggaa hereerka soo galbaday rumaaniya geed gaboon galabsan soo agmaray warwi gaarsiiyey baan gacala sheegayaa yidhi hobaata gadhoodhay guraa dayda malabka sudhaan kugooso horayo muu i helin gudgude xagaa iyo karan isku shadayna gacal ma nihiin waahelo guuxayana gacanka baan hantiin anigu gara waayay geed kaasi wuxuu ku baxay anoo gabadhiya geed kii wuxuu yidhi garaa daranee cidlaad gebi dhaclaynaysaa miyaad gara weyday geed kaasi wuxuu ku baxay na miyaad gara weyday mee shuuku nadaa ka helay ragi go'ay iyo caruurii ay gowraceen dhiigka soo gororayba gacanka loogu xidhay dhacanki geesiga gacanka loogu xidhay gulaakiyo raarida goortan ugu jira biya qudhac laa gubayo geelu diidan yahay war malaa kuwa webigana nuu goolma yahay haddaa gudibay barkaay garabka kaaga jiriin imaad koyseena waad ilaad iga gadaalin laayd halkaa inoogu joojiya way mahadsantaa eedda mahadsanid aad bay u qiirota maalmihii bay caadi u dhex tagtay bagaad naga kala haadisay waayo hadda waxaan barnaamijkeena ku furanay heestii calanka midnimo walaalnimo gobonimo hadda waxaan siin doonaa intaanan qoraaga u gudbin shirkada raba bugaagta inay wax ka qaataan hal daqiiqaan siin doonaa waan uga mahadnaqaynaa hadda waxaan u yeerayaa shirkada telesom yaasiin nuur mooge hal daqiiqo bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu calayhi wasalam wasiirada xubnaha golayaasha marti sharafta kale dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ima banaana inaan wax badan halka ka yidhaahdo oo taariikhda buugga iyo xogta xambaarsan yahayba waxaa in badan ka yidhi goobjoogii amba dadkii sameeyey taariikhdan aynu caawa halkan uga fadhina qoraaga buugga baabiyus tacaale inaynu kula wadaagno xogta uu xambaarsan yahay ee dharaaro lasoo maray. waxaa keliya tan ku darayaa oo muhiim ah in qoraalka taariikhdu uu yahay wax xambaari kara xadaaraddaynu lahayn amba ummaddani lahayd aynu ka midka nahay oo u baahan inay ka mid noqoto xadaaradaha caalamkan ku tartamaya boqoraalkii sameeye lasoo dhaafay. taariikhdeenu kuma koobna sagaashankii wixii ka dambeeyey taariikh fara badan oo fac weyn bayn leenahay. hadduu boobe uu isku xilqaamay inuu taariikhdii xilligan ilaa 1993 buugaa kusoo koobo, innagana waxaa laynooga fadhiyaa inaynu intaa in ka badan taariikhdaynu lahayn aynu raadino isla markaana qoraalkeedii aanu dhammaystirno. waayo waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo qof waayo aragii uu inaga baxo waa mar kasta uu laibrari ka mid ah laibrariyada xogteenu ku kaysan tahay uu gubto. marka waxaan inaan kusoo koobi lahaa boobe inaynu ugu mahadnaqno qoraalka buuggan iyo intii taariikhdan samaysaba. halkana waxaanu shirkadda talasom ahaan aan ku ballan qaadanaa inaynu qaadanno 100 oo ka mid a buuggan inu caawa halka ugu fadhino inaynu soo bandhigno. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. mahadsanid. waxaan kusoo dhaweynayaa mukhtaar nuur maxamed shirkadda somkaybal. somkaybal. madaalaha dhaxalreebka ah, runtii dhammaanteen sharaf iyo maamuus iyo faanfaan bay noo tahay inuu qof booba yuusuf dacaalo oo kale inaga dhasho oo runtii ah shaqsi waajibaadkii ummaddan iyo qarankan ay ku lahaaba gutay ood arkaysaan
maalin walba inuu inala wadaagayo wixii maskaxdiisa ku jiray oo taariikh nooloo socoto maanta halka inala fadhida uu yahay. Runtii waa wax aan cidna heli karin, laakiin taa cagsigeega ina waxa doorkeenna iyo dadkeenna ee muhiimka intay nool yihiin ma maamuusno. Maalmaha ay dhintaan baad arkaysaa iyagoo loo cararayo oo aada loo maamuusayo, oo waa kii abwaankeennii allahw naxariistee gaariyana inagula dardaarmaye tiraab iyo gabayba inagula hadlay lahaa wuxuu inoo gaaday waa bal in maalinun isii amaahiya, maalinun isii amaahiya buu inooga gaaday. Marka waxaan ku dardaarmi lahaa inaynu haldoorkeenna iyo dadkeenna muhiimka intay nool yihiin aynu maamuusno oo sharafno oo aynu garanno waxay inaga mudan yihiin. Salaamantiin, waxaan ugu horeyn halkan uga mahadnaqayaa Boobe Yuusuf Ducaale istirista uu istiray iyo shaqada uu inoo qabtay. Waxaan xasuustaa gaarriya allahw naxariistee gaarriyo nool in maalin maalmaha ka mid ah xaflad lagu qabanayay guriga shaqaalaha oo lix gabay oo ka mid ah sida xasuusteyda aan filaya inay sidaa tahay oo la laayay uu Booba shaacinayo oo uu leeyahay qoraal baan ku jiraa ee lixdaa gabay hadday cid idi ka mid ahayso dadka reer Soomaalilan iyo dadka kale Soomaalidaaba waxa aan idinka codsanayaa inaad igu soo hagaajisaan. Marka waxaan hubaa in dad badan oo inaga mid ah oo nool waxay u taagnaayeen inay lunsan yihiin ama aan hadda lahaynin, marka in loo guntado oo taariikh aynu iska reebno waa laga marmaan. Shirkadda Takaful Insurance of Africa waxaan filayaa inay tahay buuggii lixaad ee Mansoor lagu soo bandhigo ee aanu qayb ka qaadano. Mas-uuliyad baana naga saaran social corporate responsibility wixiina soo gala inaanu dib ugu celinno bulshadeeda. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiinba inaad iibsataan guryaheennuna inay noqdaan guryo hamada wax akhrisku ay meel sare ka taagan tahay oo guri kasta oo aynu ka nimidnay uu gaaro buugaas. Shirkad ahaan waxaanu gadanaynaa 50 buug ayaanu qaadanaynaa. Boobana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse mahadsanid. Ii yar samra raalli ahaada kulli qoraaga hadalkiisa waa inoo dambeeyaa. Shirkadahan iska dhameeya labadii ugu dambeeyey, shirkada daabacaada Color Soon oo caawa wax badan daabacday Cabdicasiis Xirsi Warsame. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta xafladan quruxdii qiimaha badan kasoo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi shirkadda Color Soon waxay runtii aad iyo aad ay runtii ugu mahadnaqaysaa Boobe Yuusuf Ducaale oo runtii nagu maamuusay inaan la qabanqaabino la soo bandhigno buuggeennan dharaara ina soo maray. Shirkadda Color Soon oo macaamiisheedu caawa halkan fadhido oo waxyaabahan caawa ogaana ay ka mid tahay macaamiisha Color Soon iyo saaxiibada Boobe Yuusuf Ducaale inay mid yihiin, runtii sidaad nooga barateen waxaa runtii iyadii sharafta lahaa hore ugu kulmi jirnay shirkadda Color Soon macaamiisha daabacdo. Laakiin product-yada dhammaanayaan ayaa waxaan la sameynaa marketing balance-kooda, waxaanan isku daynaa inaan wada guuleysano. Intaa ka bacdi Boobe runtii wuxuu ka mid yahay macallimiinta iyo tababarayaasha iyo hagayaasha dhallinyarada. Boobe waxyaabahan ku xasuusana waxaa ka mid ah saddex shay oo runtii aad iyo aad u cajiiba. waxaa ka mid ah buugga oo aan caawa isha mariyey beljka 470 ayaa waxyaabahaqaane mid ka mid ah ayaa runtii kaga soo horbaxay oo ah Boobe markuu wax qoro inuu si tafatiran sheego iyo taariikhdii iyo amintii si dhaceen. Buugga haddaad bejka koowaad soo rogto waxaad ku arkaysaa bishii afraad 1980 ilaa 1980 May
inay taariikhdaasi ka kooban tahay xitaa maalintii ayuu inoo cayimay waxyaabaha kale aan ku xusto boobe waxaa ka mid ah boobe dhaxalka bugaag oo sida stan banarska imikaydin hor yaallaa 14 buug oo uu soo saaray boobe ayaa ku qoran waxaan filayaa inuu ka mid yahay mid ka mid a qorayaasha ugu bugaagta badan dadka af soomaaliga ku hadla runtiina wuxuu ka mid yahay librari cajiib runtii aadka ugu xusto waxaa ka mid a ma taariikhdo kaliya inoomu dhitayn laakiin wuxuu dhisay shirkado hadduu boobe baartina la noqdo xidigaha ka soo lushay oo aada u fara badan ayaanu garanaynaa oo kalarsoonaa ay sanadkan kusoo biirtay aanu garanaynaa dalada dhallinyarada somalilan ee soonyo boobe wada dadkii cagaha ku istaajiyey ayuu rikow ka yahay waxaan garanayaa shirar fara badan oo aanu isku dili jirnay oo aanu isku qabsan jirnay ayaa boobe waxyaabaanu ka baranay waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo 5 daqiiqo oo hakada ayuu shirku gelayaa deedna 5 daqiiqo marka dibadda loo baxo wax walba la soo xalliyo runtii uu dhisay doorkiisiina iyo abaalkiisiina runtii waanu ka haynaa intiisii abaalkaana waanu haynaa waxaanan runtii halkan caawa ka ballan qaadaynaa shirkadda kalarson iyo boobe inay yihiin mataano rasmiya waxaananu ballan qaadaynaa buugga caawa wixii la iibsada mooyaane waxa kaloo dhan in kalarson iyo booba u wada socdaa ayna xabadi ka soo hari doonin insha allah oo aanu gobollada iyo degmooyinka iyo gudiyo dibad baanu gaadhsiin doonaa haddii ilaahay dhaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadaha waqtigoo dheer awgeed waan u mahadnaqnaa shirkadda hirmedia shirkadda true cable oo life ku sii deynay barnaamijka aad baad u mahadsantihiin qoraaga ka hor waxaan ku soo dhawaynayaa 2 qof oo buugga soo akhriyey asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nasiib wanaag waxaan ka mid ahay dadka kooban ee buuggan soo akhriyey intii aan la soo bandhigin wakhtigana idinku dheeraan maayo waxaan guud marayaa nuxurro iyo meelo aan u baahannahay inaad nala aragtaan inta aydaan akhriyin abwaankii weynaa ibraahim gadhle allaha u naxariistee ayaa mid ka mida mahadsan alla midabkee dhulka geesta uga egi goona yahay caddaankee magaca guulle lagu qoray guudkaaga dhiigga ah waxaa lagu gelbinayaa xinjir geesi laga qubay kuwa galabta mootane geeriyooday awgaa tiro laguma garan karo waxaynu u fadhinaa soo bandhigga halgan ummadeed oo lagu soo ururiyey 474 bog oo uu isu hawlay wakhtigiisana u huray mujaahid cabdiraxmaan yuusuf ducaale boobe waxaan doonayaa duxurada aadka ii soo jiitay anigoo wada koobi karahayn iyo cutubyada uu ka kooban yahay buuggani inaan wax idinka iftiimiyo waxa uu cutub ka mida ku soo naqlinayaa afgembigii milatari ee 1996-kii oo ah bilowgii eelka halgankaasina ka dhashay waxa uu xusayaa bilowgii halgankii huwaysnaa dhismihii s n m iyo waaxyihii tirada badnaa ee howlmaalmeedka culus qaban jiray ee s n m hoos iman jiray barnaamij siyaasadeedkii dastuurkii iyo xeerarkii ay s n m isku xukumi jirtay ayaan ka maqnay meelaha u cajiibka badan waxaa ka mid ah mudanta howlgalladii s n m ay gashay intii aan dalka la xoraynin dhagax tuurkii ardayda iyo aqoon-yahanka ayuu si fiican kuu xasuusinayaa howlgalkii badbaado la baxay idinkuna aa u taqaanaan jebintii jeelka mandheera ayuu isagana si fiican u soo gudbinayaa howlgalkii badjeex la baxay ee miiska saraakiisha lagala baxay cabdilaahi askar ayaa isaguna si waafiya ugu qoran waxaa cajiib leh dagaalkii burcaduurey ee ay ka dhalatay maalintii shuhaadada s n m ee 17 October 1984 waa maalintii ay naf waayeen mujaahidiintii ugu tirada badnaa 750 mujaahid ayaa maalintaa ku naf waayay halgankii tusaalena loo soo qaadan karo mujaahid maxamed xaashi diiriye lexle
waa kii abwaan aadan tara bilahaa maalintaas xaaladii taagnayd faqashay baa iyo balanbalka boqolaan lixlaa kugu soo baxsaday. Waxaa cutub kale uu kaga warramayaa nuxur ku tusaya aas-aaskii golaha guurtida iyo halkii ay ka soo bilaabantay. Doorkii haweenka ay ku lahaayeen halgankii hubaysnaa ayuu si waafi ah oo horena loo xusay u soo bandhigaya. Waxaa cajiib leh oo buuggan quwaddiisa ku qoran shirweynayaashii iyo kalfadhiyadii golaha dhexe ee SNM ay gashay oo lix ka koobnaa. Shirweynihii lixaad oo keliya ayaa waxa uu ku qoran yahay 70 bog oo buuggan ka mid ah. Markaan anigu akhriyayey waxaan xaqiiqsaday dimuqraadiyadda maanta jirta ee Soomaalilan in ay ka soo bilaabantay kaynta iyo doodii iyo isqancintii SNM dhextaalay. Cutubka kaa ku xigaa waxa uu ku tusayaa halgamayaashii SNM iyo dowladdii Itoobiya siday u macaamileen howlahana u wada galeen. Waxa aan la iloobi karin cutubka si fiican u soo bandhigaya gudagalkii iyo mahadhooyinkii dalka lagu xoreeyey. Waa gudagalkii Burco, Cadaadli, Hargeysa iyo meelo kale oo badan. Waxaan ku soo ururinayaa cutubyada cutub aan anigu u qaatay bilowgii wax wada lahaanshiyaha iyo dhismihii ummadda oo ah ergadii Garaad Cabdiqari ee SNM ugu yimid Bali Gubadle. Waxaa muuqata oo kuu soo baxaysa buuggan in uu socday oo la qorayay waqti ku siman 2 qarni. Waa qarnigii 20aad oo 1980-kii ka soo bilaabma iyo qarnigan maanta aynu joogno ee 21aad. Xusuus qorkiisa ayuu waqtigaa halganka lagu jiray Boobe soo bilaabay buuggaana kuu sheegayaa in Boobe taariikhda iyo maalinta iyo saacadda iyo goobta iyo dareenkii jiray iyo weliba erayadii iyo waadihii la isyidhi uu kuu soo gudbinayo. Sidaas culus ayuu u xafiday. Waxaa kuu soo baxaysaa cutub kasta iyo dhacdo kasta oo buuggani soo gudbinayaa inay noqon karayso buugaag iyo aflaan taxane ah oo adduunyadu daawato. Bal tusaale aan u soo qaato waaxdii caafimaadka oo horena Dr. Saleeban Cabdi Guuleed uu u soo hadal qaaday. Buugga waxaad ku arkaysaa waqti dagaal bay ahayd, dhaawac culus iyo mid fududiba wuxuu soo dhacayay si isdaba jooga. Kayn baa la joogaa, dhakhtarkii Hargeysa meesha kuma yaallo, laydha uma baxo. Waxaad sawiran karaysaa sideebay dhiigga ay mujaahidiinta ku shubayaan u kaydin jireen. Waxaad ku arkaysaa talaagadaha dhiigga lagu kaydiyo ee lagu qaboojiyo in gaas lagu istaari jiray ama lagu kicin jiray. Bal sawiro iyadoo mujaahid soo dhaawacmay qofkii dhiiggiisa u shubi lahaa oo aa kale ka dagaalamaya sidii lagu gaadhayay ee loogu yeedhayay ee dabeetana dhiigga looga shubayay. Waxaa tusaale kale loo soo qaadan karaa waaxdii ciidamada. Ciidamada SNM howlgalay ee halgamay markaad qiyaasto tiro yar ayaa caana noqotay magacoodulayna soo gaadhay. Waxaa naf waayey boqolaal iyo boqolaal aynaan magacyadooda inagu garanayn. Taariikhdu barhkood soo gudbin doonto, barhkoodna ay dhaafi doonto oo u baahan in wax laga qoro, waxna laga metelo. Waxaa tusaale kuugu filan oo noqon karaya filin dunidu ay la cajab noqoto jabintii jeelka Mandheera, buugaag tiro badanna laga qori karo. Intaas aan ku soo ururiyo, waxaan doonayaa inaan qodob kale ku daro. Waxaa halkan laga xusay macallinkii iyo abwaankii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Alla naxariistiisii janno ha ugu deeqee. Wuxuu lahaa maanso kooban oo uu u bixiyey aasi og, isaga oo ummaddeenna ku tilmaamaya in ay ictiraafka iyo qadarinta ku bixiyaan xabaasha dusheeda, inta ka horeysana aanay maamuus iyo milgasiinin qofka. Halka dunida iyo ummadaha kale dunidu
qofku inta uu nool yahay ay maamuusaan. Maansadiisi waxaa ka mid ahayd ha lagu ilmeeyey horta dhimaaf maahee eegoo la nool iyo ifkaankaaga baahnahay wax yar oo aqoonsiya oon aad u buurnayn, oon aad u buurnayn. Waxaan ereyga uga socdaa mujaahidiinta halkan fadhiya boobana ka mid yahay ee soo halgamay, miyaanay inaga istaahilin caawaynu soo ururnaye inaynu nidhaahno waa mahadsantihiin. Anigu garaadkayga waxaan odhan lahaa hal mar aynu u kacno mahadnaqa boobe iyo tacabka uu bixiyey iyo halgankii mujaahidiintaasi ay galeen. Allah ha idin sharfo. Waxaynu ku daraynaa faatixada oo aynu u marno mujaahidiinta tirada badnaa mid la garanayo iyo mid aan la garanayn ee naf waayey. Faatixa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo ururinayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe iyo mujaahidiinta kale oo aan isaga iyagana tusaale uga soo qaadanayo Cabdiraxmaan aw Cali Faarax inay ifkana barwaaqo ku noolaadaan aakhirana ilaahay jannooyinkiisa ugu deeqo. Waa taariikh umadeed. Waxaan erayada ka odhanayaa culays baanan dareemayaa runtii marka aan taariikhda iyo halganka dhiigga ku daatay aan xusayo. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله. محمد حسن درب دمي الناصر محمد علي سوكوب سدا سوكوب جرتو كار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثناء الله والصلاه والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما هدنقه وحن لقبا ان تيم كي غوريه مدخده اي مسؤولين تكل دوان لها ان سدا لتلمامي او هلكن وحينو جوغنا انينو غردادينو buukrun ahaantii xambaarsan taariikh ballaadhan oo ay ummadani leedahay hangal qaraad oo muxuu ahaayee loo soo galay sidii waddankani uu heli lahaa maxay ahayd xornimada iyo maxay ahayd nabadda uu ku naaloonaya maanta. In waxaan rabaa inaan taabto uun buuggan maxaa laga faa'iidayaa asana mise maxaa laga baranayaa. Run ahaantii buuggan wuxuu xambaarsan yahay taariikh aad u ballaadhan oo ka horeysa xataa halgankii SNM dulucdu ahaataa SNM, laakiin waa taariikh aad u ballaadhan. Run ahaantii buuggan waxa ugu weyn ee aynu ka faa'iidaynaa waxa weeyaan SNM horta maxay ahayd, maxay aaminsanayd, maxay u halgamasay. Kow, aynu ka faa'iidaynaa waa taasi. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaynaa SNM maxaa laga baran karaa SNM. Waxa laga baran karaa wax badan, wax badan oo wanaagsan baa laga baran karaa SNM. Waxa wanaageeda iyo quruxdeeda la ogaan karaa marka la barbar dhigo jabaadihii kale ee ka jiray geeska Afrika, deegaanka Soomaalida ka jiray, geeska Afrika ka jiray. Tusaale ahaan oo kale, marka aynu barbar dhigno SSDF, SNM muuqaalkeeda ku soo baxaya, TPLF, EPLF, SPLA, jabhadaha noocaasa marka aynu barbar dhigno SNM muuqaalkeeda qurux badan siday ahayd, qaabkay u dhisnayd ayaa laga faa'iidayaa run ahaantii, oo u baahan inaynu hoosta ka xariiqno. Buugga idinkaan idinka tagayaa oo akhriyaya, laakiin waa meelaha aan rabo maxay ahayd inaynu maxay ahayd istul taagno. Buuggan waxaa kaloo laga faa'iidi karaa halganka shacabka iyo guushiisa. Marka uu halganka shacab leeyahay sida uu guuleysan karo iyo sida muxuu ahaaye midha looga dhalin karo ayaa laga faa'iidaysanayaa. Taasina waxayna barasaa taariikhda SNM iyo SNM qaabkay u dhisnayd, qaabkay xilka ula kala wareegi jirtay, qaabkay isu qancin jirtay, qaabka ay halganka u qaybsatay. Waxaasi oo dhan ayaa maxay ahayd in laga faa'iidayaa buuggani. In tusaale fudud waxaa idinku filan SNM oo si fiiqan u qeexaya SNM cidda ay ahayd. SNM muddo ku siman 10 sano waxay bedeshay 5 gudoomiye, waxayna qabsatay 6 shir. Waa muuqaalka quruxda badan ee Soomaaliland ay leedahay, halkaynu ku celin karo ee aynu nisbayn karo inuu ka yimid maxay ahayd isqancinta Soomaaliland taalla inay ka soo bilaabantay maxay ahayd kaynta. SNM waxaynu ka baran karaa oo buuggana ku jirta tahayna inaynu ka baranno wadajirka iyo midnimada guusha lagu gaadho ayayna barasaa maxay ahayd SNM.
iyo maxay ahayd xogta uu ku soo ururiyay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale buuggani. Buuggani waxaa kale oo aynu ka bararanaynaa halgankii SNM inuu ahaa halgan shacab, halgan la wada leeyahayna cidi ku suntaneyn, halgan inanka xabadda ridayay iyo cidda madaxda u ahayd iyo cidda shacabka ahayd iyo cidda dibadda joogtay ee sahayda soo bixinaysa halgan ay wada lahaayeen inuu ahaa ayuu buuggani tilmaamayaayo loo baahan yahay. Maxay ahayd inaynu isagana maxay ahayd aynu istultaagno SNM? Waxaa maanta aynu ka haynaa buug aada u ballaadhan oo Cabdiraxmaan qoray. Waaxyihii kale SNM ama ciidan ha noqdaan ama caafimaad ha noqdaan amaba warfaafin ha noqdaan ama siyaasad ha noqdaan ama abaabul ha noqdaan, waxaynu u baahanay iyaguna inay xogtaasi ay la wadaagaan ciddii qori karta, haddii ay qori karaanna ay qoraan, ciddii aan qori karayna muuqaal ay iska reebto. Waxaa kaloo aan rabaa halkan inaan ka tilmaamo bini aadanku sidiisaba isku afkaar maaha, aragtida waa lagu kala duwan yahay. Buuggani waxa inoo qoray Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, xogta uu inala wadaagayna waxa weeyaan waa xogtii kaystaneed ee SNM iyo xusuus qorkiisii. Haddii la rabo in la kritiki gareeyo qodobkaasi hoostan ka xariiqaya, haddii aynu rabno inaynu kritiki garayno waxaynu u baahanahay in dood lagaga hortago iyaduna xambaarsan xogta uu Cabdiraxmaan inala wadaagay oo caddaynteedii xambaarsan in run ahaantii lagaga hor yimaado. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo rabaa inaan ku soo gabagabeeyo halgankii SNM uu dhammaaday, dalka way xoreysay, shacabkay ku soo celisay, dowlad Soomaaliland la yidhaahdo oo maanta aynu arkano quruxdeeda iyo wanaageeda ayaa inoo dhisan, laakiin mid baa jirta aynu ogaano, halgankii wuu socdaa, kiyo wejiyo kalelana wuu socdaa, yaan loo daymo la'aanin halganka halkiisaa laga wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid Naasir, aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale aan ku hadlaya afka Booba Yuusuf Ducaale, shirkadaha marti sharafta iyo cid kastoo ka soo qayb gashay oo caawa fadhida, waxaan idiin hibinayaa mahad aan duugoobin. Shirkadihii qaatay waxay muujiyeen social responsibility weeye, waxay ummaddu ka qaadeen bay ku soo celiyeen. Dadkana waxaan ka codsanayaa buugga inay iibsadaan, akhriyaan. Aniga saharakiin ahaan farxad, sharaf iyo maamuus gaara ay ii tahay 15 buug oo uu Booba qoray, 3 ka mid ah inaan la hago qudhayda iska mujaahidada. Dadku marxaladaha nolosha ee dhacaya qaarna makhraati bay ka noqdaan daawada, qaarna qayb bay ka noqdaan. Hadda waxaan arkayay Facebook roob la saxardida hadduu joogo, intuu buuggii soo sawiray buu yidhi alxamdulillah inaan intaaba joogay, ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo. Marka caawi inaan makhraati ka noqone xusuusta, haddii laynoo soo gudbiyay inaan buugga iibsano ayaan idinku dhiirigelinayaa. Booba hadduu hore u ahaa halgamaa, haddana waxa weeyaan halgamaa iyo mujaahid qoraala iyo xusuus reeba, dhaxal badan buuna ka tegi doonaa jiilka soo socda u adeegsan doono. Si sharaf, karaamo iyo cisile ayaan adeera Booba Yuusuf Ducaale madasha ugu soo dhoweynayaa. Halayla soo dhoweeyo. bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada idinka mahad celinayaa sida ay ku soo horteen wakhtigiina qaaliga ahaa, idinkoo hargeysa magooyin ka yimid oo xasan dee yaxye baan garanayaa iyo dad badan oo kaloo arkay meelaha ka kala yimaadeen, waa ku mahadsantihiin. ilaahay waxaan uga mahad celinayaa gaariga deeleydiisii waxaa ku jiray koowaad ee dugsi Manaqabyaaladii, markuu bilaabayay digba waa digteedee deeleydu waa kow. Hadraawi baa daalacan ku soo galay, digba waa digteedee deeleydu waa laba buu yidhi. Dhowr min markay soo galeen baa cabdiidaan soo galo, digba waa digteedee deeleydu tiro male buu yidhi. Anna waxaan leeyahay caawa, marba waa markeedee, mahadeeba tiro male.
iyadoo buugga laydinka sheekeeyey oo dirir iyo naasir idinka sheekeeyeen wax yar baan ka odhanay in yaroo arara iga horeynaysa waxba yaan laga xumaanin in lasoo qaado halganki yaan laga xumaanin inuu halkan dagaal ka dhacay in lasoo qaado yaan laga xumaanin waayo wuu ka dhacay mid foon xun baa ka dhacay mid dadnimo ka baxa ka dhacay naxariistii jannaalaas iyo raagowgaas nin la ohan jiro gebi jiray ayaa wuxuu qabi jiray islaam barni la yidhaah barni baa dhimatay cid barni cidina uma ka maydilin raagay hed ilaahay baa u timid dabeedna wuu seexan kari waayey raagi dabeedna gabigaa la doon doonaa xalay kololo aygii ma ledin kaamil reeruhu kub miyaan ka jabay biixiyaan loo hayne kob abaar oo dhexe miyuu koora ila meeray halkaasu barni la maray dabeedna ilaahay imika waa la doon doonaa cali jaamcaamiil baa garanaysaanoo markuu xirsidhintay gobolkaa u dumay reerihii geriga booyilay geeridii xirsay sheegayeen gacal ha waayeenay bar hadda waxaa ka warantaan hargeysadaasoo gacan aan naxariis liyintay madfac iyo b m e waxaanad garanayn u qaaday ugu xirtay oo aan cidi ka hadhin qofka imika yidhaahday aan lasoo qaadin aniga markii igu horreysay taariikhdeeda in badan baa meelaha aanu hadlayaa maqasheen in badan baa ay aragteen caawa ay koowaa inay xaaskaygii mujaahid faadumo ay soo raacdo waa ay koow iyo caruurtii aan awowga u ahaa awal keliga baan iska socon jiray laakiin tii waxay dareemayaan waxay soo mareen bay iyaguna dareemayaan aniga caruurteeda c v ga iguma jirto in caruurteeda hargeysa ku dhalatay qaaxay xamar bay kuwada dhasheen markaas xanuunkaasuu lahaa halganku markaa iyadoon cidna lagu xumaynayn waa lasoo qaadayaa wax kale loo soo qaadi maaye kuwa aan iminka idinka sheekeynayo ilmihii yaraaye halkaa iminka qaylqaylinaya cadar baa la yidhaah uu baanu ahay kuwaas waanu u baqaynaa wixii aanu soo marnay iyo kabihii aanu soo barkanay inaan soo barkanay hadraabi baa 2004 maruu akaadimiga loogu yimid uu suugaanta wanaaggeeda iyo ka sheekeynayey ayaa wuxuu soo qaaday beyd buu lahaa allah u naxariistay sayid maxamed cabdilla xasan darwiishkii hubaysnaa sayidku isagoo suugaanta ka hadlaya iyo wanaaggeeda ayaa wuxuu yidhi haddii aanay luulidu taxnayn laba cuwaabeen buu yidhi haddii aanay luulidu taxnayn laba cuwaabeen luuli iyo labac suugaan raandhiis leh oo duug leh iyo labac wax aan waarayn hadraawi maalintaa labaca wuxuu igu sheegay madaahir kontonadii iyo lixdeenadii dumarku waxay isku qurxin jireen oo iska markiiba jabi jiray oo qosol ku jab bay odhan jireen marka waa iska qosol ku jabkaas cabdilaahi suldaan baa mara 4 sannadood kadib isirii sugaanta ka sheekeeyo markaasaa wuxuu yidhi labeen midaan lahayn wiilal baa lula xuseenow labeen midaan lahayn wiilal baa lula xuseenow lis buu se gabaygu kala leeyahay iyo leex aan kaa degin isaguna wuxuu soo qaaday lis iyo leex buuggan caawa idin hor yaalla maaha midaan anigu ku faanaye waa geylan wadareed oo halgankii hubaysnaa ee siyaasiga ahaa ee shacbiga ahaa ee dib u xoreynta qaran ee ay snm horseed ka ahayd ayuu ka sheekeynaya saasuu macno ku samaynaya waa laydiin sheegay 4 geedyo hore ayuu ku bilaabmayaa oo tix iyo tiraaba ah waa goglan iyo guriya samo intaanu ingiriisku iman ama gumaysigu iman dabeedna gol janno 3 masraxyadood oo ku jiray oo gudcur iyo gurac iyo gurayo maxamed siyaad baraha ayuu ka sheekeynaya halkaa guray baan ka qaadayaa oo afgembigii dabeedna snm baa ka dhalatay sidaasuu buugu ku bilaabmayaa dabeedna snm sidii ay ku dhalatay 1987-1988 anuu snmta dareen baanu aqaanaa u kala gudbayey muqdisho dhowr meelooda 3 xagal noqonaya ingiriiska ama yurub khaliijka oo jiddi xudun ahayd
goboladii waqooyi iyo muqdisho intaad dareenaysa iyo gudbayo telefoon iyo warku kala baxayay oo lalahaa sidee baynu wax isaga dhicinaa ayay SNM-tu ka dhalatay dhismihii SNM-ta ku xiga dabeedna wixii ay xeerar lahayd qaar baa markay aniga imika ay arkaan bay iska odhanayaan waa SNM-tii oo war SNM-tu imika ma jirto markaasay jirtay anigu waan ahaan jiray SNM waan ahaan jiray mujaahid maxamed kahin baa ahaan jiray cabdiraxmaan oo cali baa ahaan jiray muuse bixi baa ahaan jiray siiraanyi ahaan jiray laakiin ti ma aha iminka maaha waayo xisbi urur buu ahaa barnaamij siyaasi buu lahaa baa lagu shaqayn jiray dastuur buu lahaa baa lagu shaqayn jiray taasaa SNM ka dhigaysa marka SNM ay sideed isu maamuli jirtay sideed u shiri jirtay ayaa meesha ku jirtaa waxyaabaha ugu badan ee ugu jeceshihiin waxaa ka mid ah isqabqabsiga SNM ayaa aada uga heshaan marka qaylaysaan iyo waa kuwii oo weli way ishaystaano waxaynkaas haddana taariikhda ishaysadka ma garanaysaan haddana ishaydkaas ishaysadkaasi inkastuu dhacay wax dhibaato ah annaga naguma hayn waayo waanu hayn jirnay oo maydaan maqal intii aanaan soo gelin 88-kii SNM baa laba u kala jabtay iyo laba meelood bay ku kala dhawaaqday iyo saddex bay noqotay iyo waxaynkaasa maydaan noqon jirin in yar baan idiin faa'iideynayaayo ishaysadkaasaan in yar idinka sheekeynayaa waayo 23 sannadood baa ka soo wareegay waa waqtigan gaaladu ay tirada oo lasoo faqaa taariikhda shir weyn aanu ka baxnay waa shirweynihii shanaad ee SNM March 10-keedii 78-kii aanu heerar kaga baxnay guddi fulineed baa la dhisay guddidii fulineed cod baa golaha dhexe loo weydiiyey 14 way ogolaatay 20 way diiday mid wuu ka aamusay sidaan iminkaba baasha uu yidhaahdo guddoomiyuna ma codayn iyo saleebaaniyo guddidii 20 cod baan ku diidnay 14 way ogolaatay guddoomiyuhu waxay noqotay inuu mar labaad soo dhiso guddi la talisana waa inuu saarno muuse biixigan iyo cabdi xasan liibaan iyo ismaaciil xaaji cabdi iyo muuse giire iyo ayaa ka mid ahaa dabeedna guddidiigu nagu soo celiyay 23-kii March iyadoo in yar xogeeyaashii mid halkan laga qaado halkan la geeyey laakiin tii isla dadkiiya 3 cisho kadib guddidii aanu 20 ku diidnay waxaanu ku ogolaanay 34 cod midna uu ka aamusay dabeedna waxaa soo noqshaa waa dad waalan ba haddii aanu sida kale yeeli lahayn baanu waalaan lahaynba waayo shirweyne aanu ka soo baxnay 20 cisho ka hor guddoomiyaana doortay shirweynaha dabeedna golo yaroo dhaco cantayna ayaa haddana xilkii ka qaadaya caqli maaha dabeedna waxaa la yidhi hal loo ogolaado guddida horta haddaa maqashaan isanan baa isqabsatay halkaasaana laga raacay nasiib wanaag mid gunta ka yimid mu ahayn mid dusha ka yimid ayuu ahaa laakiin waanu haynay waanu kontaingaraynay annagoo iswadanna oo kala lulana aanu isqabqabsannabe waayo waan la socday guddoomiyaho qoladii burca ka gelaysayna raamaale ka gashay qoladii kalena kaba qori ayay ka soo gasho intaba goobjoog baanu ah inahaasuu ka sheekeynayaa sidai SNM si xukumi jirtay buu ka sheekeynayaa shirweynihii aasaaska 6 April shirweynihii koowaad London kii labaad Nazareth kii saddexaad Harar kii afraad Jigjiga kii shanaad Harar haddana kii lixaad Beledweyne sheekadii inantu idinka sheekeynaysay islaan hangool sidato bacihii jaadkee Beledweyne shirweynaha lagu cunayay 14 neef baa ku dhintay islaantu waxay aada uga xumayd 14-kaa neef baa dhintay waa bacihii jaadkee la tuuray markaasay tiri hooyo weli miyaa shiraysaan waxay jeclaan lahayd inaan ku yidhaha maya dabeedna islaanta waxaan ku dhahaayo weli ajendayaashii waan dhammaanay markaasay waxaa igu tiri waxaan idin weydiiyo waxaanu nahay markaa 314 nin baanu nahay oo kii timaacada iyo kii caruurta ahaa iyo dhiidhii gogosha qaadaysay iyo wax weli ugu jiraan islaantii waxay tiri hooyo waxay garan weydeen ragga qaarna dagaalka u dira qaarna raggaa dagaalka dagaal tegey waxa uu doonaan waa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee SNM-kaas
cid dagaal tagta ciddaad dagaalka tagtay cid wuxu doonta maxaa loo doonayaa dawadii arrimihii dibadda warfaafintii maxaygiiayg sidan mahmahun baa la furfurayaa uno islaanta political programkii ma soo dhigtay meesha waa doorkii ay haween ku lahaayeen waxaan garanayaa gabadh faayse la yidhaahdo xaaj cabdilaahi faayse dheer baa laohan jiray way dhimatay allaha naxariisto cabdiraxmaan tuur oo goobtii dhaawaca booqanaya ayaa waxay ku tiri maalin maxamed siyaad barre wuu diran yaqaanay dumarka ee idinku ma diran taqaaniin dumarka marka anigoon hadalka idinku dheeraynayn waxaa ku jira buugga saddex booqasho oo guddoomiyaha s n m axmed maxamed maxamuud silaayo uu soo booqday mustaxiil booqasho meel eegi la yidhaha intaanu ka tagnay aanu wardheer iyo walwaal tagnay dabeedna intaanu laandheer soo marnay iyo biciidyahan dhexdiisa dhul carri dhulbaantiyo qararo aanu bari kaga nimid dabeedna halkaa intaanu ka baxnay aanu dambal iyo araabi iyo marnay oo diri dhaba tagnay ibraahim nigaag baan halkaa iska raacno haddana baarri baanu tagnay saddexdaa booqasho waxaan qoray 1986 waxaan teebgareeyey 1992 waxaan kombyuutarka geliyey 1999 markii akaademiyada la geeyey waan xasuustaa oo bulxanbaa intuu 10 kombyuutar soo egeeyey buu dhigaa kombyuutar literator maraysa gacanta wada taagan shoo wada garaac yaqaanay anu maan aqoon saana na taagan waxaan jiraa intaasoo kombyuutarada waa lagaa reebaa mid sheekh maxamed la yidhaah oo reelaas qoray oo nala joogay oo cilmi baadhaaba gebli deganaa markaa waan soo qaadi jiray waan celin jiray halkanaan kasoo intaan ka rawaxo ka qadayn jiray gebli markaan joogaan kolba telefoon diraa ama warqad yaroo markaasaa marka la furayo xaggee la taabta marka la xidhayo siyaa la yidhaah kuwaasaan ku garaacay dabeedna waxay xiga heshiiskii mingistii afweyne 2009 baan isniintaani xusuustu kaa dhammaanin detailskii si aad u xasuusato qor 250 beji baan ka gaadhsiiyey dabeedna teeb baan ku qoray maxaa ii yaalla oo faylasha igu jira iyagoo gacana iyagoo typewriter ah iyo iyagoo kombyuutera markaas marka xanuunkaa iyo dhibtaasi lahayn waan qaldami karaa wax waan iloobi karaa waxa furan halkaana sax kumaad ahayn taana waad ka tagtay way furanta oo qoraal ah waxaan furnayn inan yaroo soo qayalay intuu sidaa u qabto buuggaasu sidaa yidhaahdo buuggaa ma aragtaa chapterkaasi horta gebigiisa waxba kama jiraan waayo ma odhan karo xaqna igumalo dee xurmo iyo xaqdhowr buu qoraal ku leeyay aanu maan hadline dee anugu waan qoray waaban jecelahayba horta kuwan innaqday ayaa inay telefishinka isoo taagano saa iska yidhahdaan waayo wuxuud waa ka kac markaa aniga buggaygu oolaya markaa wixii aan qalday iyo wixii aan xumeeyey wax badan oo xurmo iyo xaqdhowr iyo inaan muddo dheer ka sheekeeyo u baahnaa baa ku jira sheekada dhakhaatiirtaa ku jirta sheekadii warfaafintaa ku jirta sheekadii abaabulka si dadka loo abaabulayay baa ku jirta nin baa markaan soo gelayay weydiinayay isgaadhsiintii isgaadhsiintu qoraal bay lahayd isgaadhsiintu raadiyo bay lahayd isgaadhsiintu idaacad bay lahayd dee isgaadhsiin baa jirtay gudaha ah oo markaynu leenahay halgan dadweyne macnaheed waxa weeye dadkaa dagaalamayay kii madaxtooyada xamar xaadhayay wuu dagaalamayay warqadii geerida ee morgan ee maxamuud sheekh musihi lawyerka ahaa ee xamar joogay london joogay ingiriiska u bedelay the letter of death of morgan marka warqadii la qoray waxaa la qoranaya ku socotaa hebel hebel ogeysiin hebel hebel ogeysiin hebel hebel dabeedna mid walibay ka ku socoto sidaasaa loo tigareeya nuqulka annaga diri dhaba iyo xarumaha iyagii noogu yimid kii madaxtooyadu ahadee arkiibyada madaxtooyada laga soo saaray ta guriga ummadda laga soo saari jiray marka dadaalna furan waa mahadsantihiin waxaanu isku daynay intaanu soo koobi karna inaanu soo koobno si aa u ogaataan inaan s n m siyaabahana ay u makarnahay aanay ahaan jirin wasalaamu calaykum.